garsoorka kubadda cagta Soomaaliland sidee buu cadaalad u sameyn karaa marka isagii cadaalad ahaan lagu sameeyay lacagtan lagu marti galiyay tartanka ee la qabanayay waxa lacagtan bixinayay maayarka caase maayarka berbera master cidin baa bixinayay lacagtan waxa ahayd $3,000 markii hore imikana 10,000 baa ku dareeba laygu yiri 4,000 weey maalin walba waxa la sugayaa maayarka lacagti bixinaya maayarka lacagti saxaya war maayarku ma wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha xisbiga wadani wuxuu diyaar u yahay inuu bixiyo lacagta garsoorayaasha lagu leeyay oo dhan hay'adaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka wadani oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka xisbigaasi mucaaradka wadani ayaa waxa uu sheegay in gunnadii ay qaadan jireen garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliland inaan ilaa hadda wax guna helin waxaanu eedeyn u jeediyay xiriirka kubadda cagta Soomaaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland isagoo ku eedeeyay inaanay mushaharkii iyo gunnadii midtoona aanay siinin garsoorayaasha iyo sidoo kale shaqalaha ka howlgala wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka wadani ayaa sheegay haddii ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland bixin weydo gunnadii garsoorayaasha kubadda cagta in xisbiga ahaan ay bixin doonaan xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka wadani Yuusuf Tadhase oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay shirkeega jiraa wuxuu maanta daarnaa runtii sidee la wada socotaan baryahan ama muddooyinka u dambeeyey waxa ka socday gobolka saaxil gaar ahaan degmadiisa berbera tartankii ciyaaraha horyaalka horyaalada Soomaaliland xisbiga wadani aad iyo aad ayuu u hambalyeynayaa markay ciyaaruhu socdaan markay wax khaldayna way khaldayn baa leenahay shacabka reer Soomaaliland iyo sportiska waxaan maanta u sheegaynaa in tartankii horyaalka horyaalada ee ka socday berbera uu dhow yahay inuu istaago oo aan maanta oo ahayd in DP World iyo burco dowladda hoose ay wada ciyaarto inaan la ciyaarin sababtu waxay tahay ilaa maalintii tartanka la bilaabay ilaa maanta garsoorkii kubadda cagta komishaneerkii guddidii dacwadaha kharashaadkii ay xaqa u lahayd inay qaadato ee la siiyo wax ilaaliya wax la siiyay ma jirto horyaalka horyaaladu ma ku bilaabmayo garsoorka gobollada ka yimi iyo kuwa magaalada joogaba waxa la siin jiray lacag $400 oo ay ugu amba baxaan gobolka saaxil berbera maalin walba oo ay ciyaarayaan oo la qabanayo ciyaaro garsoorku min $40 buu lahaa ilaa intii maanta ay ku sugnaayeen gobolka saaxil berbera garsoorayaashi komishaneerkii wax allaaliya wax lacag ay qaateen ma jirto deyn baa loo haystaa garsoorkii kubadda cagta Soomaaliland maanta deyn baa loo haystaa qaarkood waxay leeyihiin xaasas qaarkood waxa weeye ma awoodaan inay intaa in leeg sii joogaan xisbiga wadani wuxuu aad iyo aad uga soo horjeedaa in tacaddi lagula dhaqmo garsoorka kubadda cagta Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa garsoorka kubadda cagta Soomaaliland sidee buu cadaalad u samayn karaa marka isagii cadaalad ahaan lagu sameeyo garsoore aan maanta lacagtiisii qaadan waxaanu ka hadlaynaa maaha mushahar marka horeba mushahar may lahayn garsoore aan gunnadiisii qaadan sidee buu cadaalad u samayn karaa yaa u diidi karaa garsoore aan waxba qaadan haddii maanta laaluush loola yimaado inuu ciyaartaas siduu doono u dhigo xisbiga wadani aad buu uga xun yahay in garsoorkii kubadda cagta Soomaaliland maanta uu bay hoofayo magaaladii berbera wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay leedahay miisaaniyaddii ay lahayd halkee bay geysay ayaan weydiinaynaa lacagtan lagu marti geliyay tartanka ee la qabanayay waxa lacagtan bixinayay maayarka caase maayarka berbera master cidin baa bixinayay lacagtuna waxa ahayd $3,000 markii hore imikana 10,000 baaba ku dareeba laygu yiri 4,000 weey maalin walba waxa la sugayaa maayarka lacagtii bixinaya maayarka lacagtii saxaya war maayarku ma wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha miyaanu maayarkii degmada berbera ahayn sidee buu maayarku u bixin karaa lacag intaa leeg iyadoo ay wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaruhu ay joogto iyadoo tartamadii lacaga lagu daawanayo iyadoo xayaysi ay jiraan iyadoo shirkado lacag siiyay tartankan intuu ka socday gobolka ay jirto
waxa daba aan u sheegaya shacabka reer Soomaaliland sportiska jooga gobolada iyo kuwa maanta hadii ay dhacdo inay ciyaaraan ciyaari doona intii ka badnaydba bilaash buu garsoor ku soo hayay xisbiga wadani aad buu uga xunyay in maanta garsoorayaashii kubadda cagta Soomaaliland deymo lagu haysto gobolka Berbera xisbiga wadani wuxuu tagayaa baritoolo gobolka saaxil degmadiisa Berbera si aan ugu sii kuur galno xaaladda ay ku sugan yihiin haddaba waxa iga dardaarana oon u sheegayaa ciyaartooyga dhammaantood meel kasta kala joogaan walaalayaal garsoorka aydu arkasaan ee waqtiyada qaar ciyaaraha qabtaa kowda duhurnimo iyadoo ay kulushahay iyagoo xaasas leh iyagoo caruur leh iyagoo deymo lagu leeyay iyagoo hudheeladii ragga qaar mobiladoodii ay haystaan ayay walaal haddana idii qabtaan u dulqaad waa in loo muujiyaa arbacadii baa la yidhi lacagtiina waa la siinayaa waxaa isku tuurtuuraya mar ballanqaadka bara saabka odhanaya waan bixinayaa mar maayarka odhanaya waan bixinayaa war ciyaaraha Soomaaliland ma maamulo maayar cidin bara saabka gobolka saaxil ma maamulo lamana aqbalayo in lacagta laga haysto garsoor kubadda cagta Soomaaliland hadalkayga waxaan leeyahay walaalayaal saa la wada socotaan dalku doorashuu gelayaa insha Allah hadii Ilaahay ilaahdo madaxweyne Muuse bixiye xukumadiisii ciidankiina way ku fashilantay ciyaarihiina way ku fashilantay meel walba ku fashilantay waxaan leeyahay hadalkii ku soo gabagabeynaya xisbiga wadani wuxuu diyaar u yahay inuu bixiyo lacagta garsoorayaasha lagu leeyahay oo dhan waxaanan si degdeg ah aan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha aan u faraya wasiirku waa ku cusub yahay shaqada waxaan uu sii qorsheysnaa wasiir arinta ka hubso maanta dargeysa ka baxaysaa intaanad bixin adigoo garsoorka lacagtiisu sida mooye hatagin Berbera xagee waxaad sheegtay in aad maalinta Berbera maalinta Berbera Berbera tiinfo hadii dhaqaalaha aad sheegtay garsoorayaasha sii waayay xisbiga wadani waa bixinaya anaga bixinaa hadii ciyaaraha joojiyaanay maanta la qaban waayay arrintaas ay dhab noqoto anaga bixinana horeba waan bixinay waxay uga hadli laayeen gunnoodii baa lagu adoosanaya haddaad hadasho ciyaartaba ma qabanaysid baa laleeyay waa lagu eryayaa baa laleeyay mid baan xasuusinaya horyaalkii ka socday magaalada Hargeysa garsoorku iyagoo lacag leh ayay horyaalkii horyaaladana qabteen muhiimaddu waxay ahayd oo la lahaa intaanu dhammaan baan ciyaartayda siinana ciyaalkii kubadda xagga dambe kasoo qaban jiray Hargeysa stadium lacagihii baa weli alaan ay ku leeyihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliland iyo wasaaraddii garsoorkuna wuu ku leeyahay maanta oo ay ogtiin cadceeda iyo kuleylka iyo heerkulka ku marayo oo kowda duhurnimo ciyaaraha ay qabtaan garsoorkii kubadda cagta Soomaaliland wallaahi wa billaahi wa tallaahi inaanay wax lacag aanay qaadan xukuumadda gunno bixin kari weyday xukuumadda mushaar bixin kari weyday xukuumadda garsoorayaal wax siin kari weyday xukuumadda ciyaalkii xagga dambe kubadda kasoo qabanayay $10 siin weyday dalka ku aamini mayno xamse jaamac xuseen xamse awowo sahan tv Hargeysa.